waxna la weydiinay imika edin may baa la dhigay lixlaatka tuun baa la dhigay midna lama yeedhin dhaadarkaas waa buu na sharfay oo isagaaba na xasuustay waxaan ku diidanaa marka waanu joognay haddaan nooma yeedhay imika warfaafintu waa taa maalin kuna nooma yeedhaan maalinta baa lagu oanayaa maalin nalooma yeedhaba marka maskaxiyan buu qofka u fadhiisanayaa wixii nagu jiray way masaxmayaanba eeg waxaan waxay macnaa ku samaysaa isweydiinta iyo maskaxdu markay shaqaynayso laakiin sida saacadday fadhiisanaysa haddii waxba lagu weydiin waayo marka jaaniska somalilan iyadaa bixisay in xamarna laga magacaabo mooyaane in kalkatana laka magacaabo iyagaa bixiyey xaqatan iyagaa bixiyey marka somalilanna inkastoo imika aanan rajo badan ka qabin oan ka quustayba waan u soo jeedinaynaa inay dhaqanka iyo afka meelo u sameeyaan imika commishinka xuquuqalisaankaa jira commishinka aidiskaa jira commishinka dhaqanka may sameeyaan waxaasoo afa baanu wax ka qaban lahayn iyo ereyada iyo waxaase bajad yar inta miisaaniyadda loogu daro ma xafiis loo furo odayaashana way isugu iman lahaayeen dhallinyarada wax qoraysaa u iman lahayd kuwa jaamacadaha u iman lahaa halkaasa aqoontooda lagagal hadhi lahaa bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu halkani waa alxaqiiqa barnaamijkan ka faalloonaya maanta waxauu noqonaya mid aad u kooban runtii waan kaga hadlayo arrin ballaaran oo weyn laakiin la fudaydsanayo arrintaasoo ah ninka la yidhaha yuusuf shaacir isagu isu bixiyey oo isagoo hargeysa joogo golaha baarlamaanka ka shaqaynaya oo shaqaale ka ah markii labaad loo soo magacaabay dowladda farmaasho ee xilligu magacowday arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo aan bilaabi ah ninka la yidhaha yuusuf shaacir isagu isu bixiyey waa ninkii ugu horreeyey ee taariikhda abid isagoo hargeysa dhex jooga ama waddanka dhex jooga caddaystay waxa uu yahay ee inoo sheegay inuu ka mid yahay dowladda soomaaliya inu ishayno ama la fikir yahay ee xilli loo soo magacaabay dowladda farmaajo xilli soo magacowday horey u ogey horey u dhacday inta loo magacaabay waxay kaga falceliyaan ogeyn waa markii labaad ee haddana loo magacaabo iyadoo aynu ognahay in xil waraabe u taago oo aanu qaranka ugu waxba ugu qaban lagu naasnuujiyo looga magacaabay golaha baarlamanka ayuu haddana 24 saac markii uu dowladdii hore wixii uu ku qabay ee booliga ahaa tan ka waayey uu dagaal kula jira qaranka iyo dalkaba waxay dhacday inuu inoo sheegtay ninkaa inagu soo galay gabaygii cambare iyo buraanburkii cambare iyo maansooyinka ay isu tirnayeen inuu walanwal inagu soo galay inaguna aynu shacabka ugu garaacnay wuxuu inala gaadhay heer uu inoo sheegto khabiir iyo saynisyahan iyo xeeldheer inagu xaalkiisa og waxba inagu seegnayn taarikhdiisa waxa uu inoo sheegtay inuu caalim iska keendhigo diimaha ka jawaabayo muftiya oo cilmaani iyo wahaabi iyo waxbuu ka sheekeeya waxa uu isaga keen dhigay haddii alla kuu roon yahay wuxuu doono waxaynu maqlaynay isagoo lahaa inagu lahaa inagula soo dhacay xamar baa sheegaysaana haddii waxba lay diran waayo oo maxay dayin dowladdu ay ii samayn weydo commission aidiskaa loo sameeyey kan kale loo sameeyey commission loo samayn weydo kalkataanu ka tegi isagoo hungurigiisa markaa u meeldeeya oo ka hadlayo dee bareereba ninkaasi halkaa ayuu nala maraya maalin iyo habeen wuxuu ku jiraa dadka siduu kicin lahaa aldoon baa la xidhayay khaamkhuun baa halka marayaay abaar baa jirtaay waxaasuu habeen iyo maalin wada waxaanu la fikiriyey isku mid yihin aldoon weeyaan aldoonka labaad ee dalka weeyaan kuwa xamar jooga ee maanta u shaqeynaya halka aynu ku ognay maana ka wanaagsan isaga kuwaas way barereen ama mabda ha ka ahaadaan ama haddii alla kuu rooye hunguriba halkaa ha geeye waa niman bareeray oo bareerahooda banaanka u istaagay kanise inagoo isagoo ina dhex jooga oo weliba golihii baarlamaanka inoo dhex fadhiya ayuu maalin walba ay warqad soo qorsay dowladda aynu sahaynay farmaajo waana waa dhaqan inagu cusub oo inoo kowa oo ugba
fair iyo cadaaladna maaha in dowladdeennu maalin walba inay yaroo siyaasad ku jirin iyo inay yaroo siyaasad ku jirin oo heesgeeya xamar oo nafti waddo oo lacag aad raadisid iyo shicib aad raadisid ay ku jirto siyaasad kale ku jirin in la xidho isaguna in dhex joogo cadaalad ugu lahayn wax aan nagu cusub oo inoo hirgelayo oo aan la fudaysan karin weyaan arrintaas waxaan leeyahay dowladdu canaan bay ku leedahay arrintaa hay-adaha u qaabilsan xaaraan bay tahay kaasoo kale inuu dhex joogo oo waxaa ku dhiirinaya ninkaasi wax walba wuu inagula dhacay wax walba wuu inoo sheegtay taariikhu shaydaan baa ku yidhi taariikh aanu lahayn siiyey habeen iyo maalin wuxuu ka sheekeeyaa akademiyadda dhaqanka iyo xamar oon weligii arag intii imika burburka uu arkay oo dhagahun ka maqlay wuxuu iska caashaqay isagoo akademiyaddii soomaaliyeed hore ka shaqeeya isagoo brofesorka ah isagoo abwaanintii hore lamida gaariye iyo adraawiya lamida shaydaan cudur noocaasaa galay haddii caawa la yidhaahdo nis waa khroona baa ku dhintay banderbeyda intuu baroortaabu odhay allamaas ma abwaan buu hayay alla ninkaasi akademiyaddu ka shaqayn jiro siciid saalax ba isu kalaas ahay isagu ma siciid saalaxba balamuurtaan adigu eega markaasuu maalin walba dhallinyarada luminaya uga dhiga isaga dhigaya ninba khabiiro oo ku warwadhay sugaanta oo saynisyahan oo isagu dee bahasha ma sameeya af soomaaliga ma sameeya oo af soomaaligiina uu ku xidhayaa inuu xamar joogo wax alla waxa ninkaa wadaana waa hunguri maskax ku dhacay cudurka haya waa hunguri uun hadalkaa iyo dhaqankaa iyo waxa uu sheeganayaa buu doonayaa inuu xamar inagu maamusho oo isaguna uu noqdo mid soomaalida o dhan ka dhexeeyo sidaa dahabshiil meel walba baraaj ka furto jabuuti ka furto ahalka hargeysa ka furto oo nfd ka furto oo gaarisa ka furto yacni waa ganacsi baabu ku jira qarannimadeena iyo qadiyadeena dhan buu baayacayaa oo hungurigiisa ku baayacaya ninkaas halka sidu ku tamaneeyo wax la egan karana maaha waxaan leeyahay kaasoo kale inuu wadanka dhex joogo waa xaraan maantana golihii wakiiladii noo dhex fadhiya cabdirasaaq khaliif baana ku naasnuujinaya oo isagoon waxba ahayn ninkaasi oo aan waxaynu aaminsannaybay aan aaminsanayn ayuu haddii goliba baarlamanka noo dhex fadhiya wana ayaan darri weyn waxaan leeyahay war ninkan dowladdu waxaa ka qabato oo dowladdu dadkeeda hau cadaalad fusho laamaha amniga ee ku shaqada lahi hau yeedhaa ninkan maalin iyo habeen warbaahintuu ku jiraa uu dhex fadhiyaa waa markii labaad ee loo magacaabo kama hadalilaa maanta maalinta riyar hargeysa ku jabto ama waxari jabtana uu soo fadhiistaa waxbuu ka qoraa dadku kaxiyaa wax la aqbali kara maaha wax la aqbali kara maaha waxaan leeyahay yuusuf kalkataha loo yeedho shacabkuna arrintanay fudaydsanay arrintani waxay noqonaysaa waxay noo caada ah in dadka la magacaaba labada daloodba ka shaqeeyaan oo tanna ka shaqeeyaan taana ka shaqeeyaan dee arrin fudud maaha waxaan leeyahay dowladdu ha ku baraarugto oo madaxda sare ha u yeedho cidda ku shaqale waxan oo ninkan iyuu golaha inoo dhex fadhina ha loo yeedho